dunida ka qaadatay dalka Faransiiska ee madasha ku sugan waan idin ka mahadnaqaynaa sida waqtiga u dhowtay inaad xafiidda uga soo qayb gasheen. Inta yare ee nagamida ee dibadda ku sugan waxaan ka codsanayaa hal mar baan la hadlayaa inay soo xaroodaan qof kastaana booska halkii loogu talagalay inuu ka fadhiisto xafiiddeenna inuu bilaaban doonaa. Qof kastana waxaa ku waajiba inuu brotokoolka ilaaliyo nimada shaqaynaya uu dhegan nuglaado si xaflad qurux badan oo taariikh laga reebo ay noogu duubanto oo ay keydka inoogu gasho. Telefishinka badda cas 24 TV ayaa si toosa waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadka ka soo qayb galay, mas-uuliyiin ka kala socda dalalka Jabuuti iyo Somaliland, mas-uuliyiinta ka socda dalka Somaliland, wasiirka warbaahinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka cadaaladda, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, baro saabka iyo baro saab ku-xigeenka gobolka Maroodijee, mas-uuliyiinta kale ee xeelalka qaranka kala duwan ka haya Jamhuuriyadda Somaliland oo xafiidda marti leeyahay oo lagu qabanayo oo jaaliyadda reer Jabuuti oo ka mid a jaaliyadaha ugu firfircoon ee dagaalada badan muujiyay dalka Somaliland ku dhaqan. Safiirka dalka Jabuuti Kawaaliye iyo safaaradda dalka Jabuuti oo isku duuban safaaradda dalka Turkiga ee Somaliland ku sugan oo qaybka iyo weliba safaarado badan oo Somaliland ku sugan oo dadkuu Amran Xariir ayaa jecelay kamiyo inay tiraahdo Maryan Xariir, Maryan Xariir. Halkan waxaan ka salaamayaa xukuumadda Soomaaliland, intaba waan lasan ka salaamayaa kuwa kala qaadi karaye madaxweynaha Soomaaliland. Halkanaan ka salaamayaa caawa xafladdayada sanadkuura ayaga 14-aad. Waxa weeyaan waxaan idin sheegaynaa waad mahadsantiin horta waad noo timaadeen mudane iyo Marwaba waad mahadsantiin. Waa farxad caawa anaga farxad bay noo tahay. Waa sanadkii horowney gudoomiyaha jaamiyadda Jabuuti ee dalka Soomaaliland ku dhaqan aad uu maasatay aniga magacaygu waa Axmed Cabdi Ibraahim. Kolay waxa ka socda shirkadda Sokeybol, waxaana ku hadlayaa magacaasib shirkadda Sokeybol. Gudoomiyaha guud ee shirkadda Sokeybol Maxamed Saciid Geedi, saraakiisha sarsare ee shirkadda Sokeybol, shaqaalaha guud ee shirkadda Sokeybol waxay tahniyad ugaadin kalgacaltooyo sharaf iyo karaamaba leh u dirayaan madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti salaan dhaaliya xafladdan maanta iyo marwada koowaad ee jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaynu tahay farxad weyn oo qiimo leh oo aynu maanta halkii kaga dabaaldegayno xiriirka ka dhexeeya Soomaaliland iyo Jabuuti. Xiriir aad u wanaagsan baa ka dhexeeya, mid diineed baa ka dhexeeya, mid dhaqan baa ka dhexeeya, mid tanimaa ka dhexeeya, mid walaaltinimaa ka dhexeeya, mid xuduudnimaa ka dhexeeya. Cid kastoo istaana shaana burburi kara mayso. Farxadda caawa inaga muuqata ee labada dal iyo muwaadiniinta aynu nahay ka muuqataa waxay xaqiijinaysaa tii muuqatay 1977 iyo lixdamaadkii markii aynu ku jirnay dadaalkii xornimo. Waxaa igu waramay aad baan loo garanayahay badan oo idin ka mid ah way garanaysaa Xuseen Xisi oday weyn oo wuxuu ka mid ahaa dadkii dhiigga u daadiyey xornimada dadkeena iyo dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxamed Xuseen Fantaas oo kulli xukuumadda ka tirsanaa oo rag badan i garanayaa isaguna wuxuu ka mid ahaa raggii iga waramay qoraaladii inkastoo maqlinkay waa Faransiisku qorayeen oo cidkii waliba 1500 oo kalmadood oo Faransiisa awey 15 days ku bartay xiisihii taariikhda ku qoray bugaagta weli waxaa yaala gurigiisa. Si dheereen baa hadda ku farxadda iga badatay wasiir ambasador, farxaddu aad bay iga badatay wasiirada reer Soomaaliland qaaligaana aad iyo aad baan salaamaya, dadweyneheena qaaliga aad baan salaamaya, anigoo ku salaamayaa magaca Sokeybol oo ku salaamaya weliba magaca gudoomiyaha guud ee shirkadda Sokeybol Maxamed Saciid Geedi. Waxaan ilaahay waxaad ka gudoontaa salaam qaaliya hadalkiisa iyo karbadiisana waxay tahay dabaaldeg wanaagsan. Maanta iyo maalintay nagu soo foolkalay sanad kadib ee xorriyaddan aynu u dabaaldegayno, caawa aynu u dabaaldegayno, allahay nagu gaarsiiyo farxad, allahay nagu gaarsiiyo guul, allahay nagu gaarsiiyo dimco, allahay nagu gaarsiiyo walaalnimo iyo maxabo. Aad iyo aad baa waadsantihiin Mr. Ambassador. Thank you again. Juwaye Interlante Badox. Juwaye Lante Badox. Guuliyo gobonimo Jabuuti. Guuliyo gobonimo qaarkeena.
يقولون أنهم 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 يقولون ما أنتي تقول تفريتي لها شيء شكلت سكرت ما أنتي كي أنا أبغى دوبيه عبد يوسف عار أي كمدي سيرة حق تنبيه كريسين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مسؤولين كحكومة الصومالية وزيرو يتعطل لك الدوحة فريا ما تشرفت شاليدة هير جبوتي الصومالية دقني هل من شوكتا ما تشرفت كلاقي هير صومالية يوانت صوفي بلي حفلة مركوة آلية أدباني سلامية محمد سلامية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كديم هنتي شرف وين أي نوع تحي هذه أنا مهيش شركة السجل شد أو شركة دابعة دا حفلتنا أعرف إنسان لفتر كده قال بصوت بشيء على مدى سيو ورد سيو ماشى وهو بلاي قيد وين فاهي وحشرف وين صدرك شبوتي سمالا فريم وعسومه أو مرتقار كما هو فريو قال يا أطمان هنتي وما هذا قينا وحكلي يا عاوة هلكن إلو يا لوحوي وفرحك يد البلدك أن الله يبسان إلو وعلاها يقى جبوتي أو أن نحي ضد ميدا أو وعلاها أو إسكم ميدا بنتي حالا يوحي من حسين لحي لباتن كي تون عاوة روحي من حسين أتدوري لباتن كي تون لابدا هبير إسكم حيقا وحي موتشين أيان إنت على ما تقولين سوتشين مع ما المهود يسكب بعمي وروح إلهي لو ما هتقى لبعض الوطن واحد هو من هين يشاري من حدود ليه هي إذا لفت في الوامد دايمين تدل كنت آد يا آد يا آد بن أوبهم بليين إن شمورية الشبوتي هي شعب جيد بقى مناسبة ده بلد جيا أما إن هل بنقول ده بلد جيا كوبيا فتنقول ده وأنا أقول لك أنهم يقولون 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 iyo maamusitaanka aanu halkan ka xusayno runtii oo nu leenahay waanu idin la qaybsanaynaa farxadda aad iyo aad iyo aad baan mahadsantiin shacabiga reer Jabuuti iyo xukuumadoodana waanu hambalyeynaynaa badan oo caalamka ka mid ah jaaliyada Jabuuti ay ku sugan yihiin waxa looga dabaaldegayaa sidoo kale iyadoo lagu qiimeynayo maalinta xornimada ay Jabuuti qaadatay guulaha horumarka iyo barwaaqada ay ka gaadhay bisha jul waxay ka mid tahay bilaha afrika ugu qiimaha badan waayo xurriyadda oo ugu qiimaha badan ee qof bini'aadam ah ama bulshada oo madaxa dawladda ay hesho ama shacabku u helo jul bay qaateeno jul afrika taariikh badan bay ku leedahay xilliyada doonta ahaatay xilligii gubeysu uu ka tagay shirkadaha ganacsiga kalmadahooda siinaya sarkaal sare oo ka tirsan shirkadda Telecom ayaan siinaya kalmadiisa ku soo dhaweynaya بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم حبنا قلها وسير هذا قوب تفرديا وكيل كجمهورية جيبوتي حسين عمر كوالية حبناها مسؤولين تكلي قرنكا يبقوا الرئيان برسابة قبل الله داد مريد يو مرود الشيح مرت الشرف تكلي يبقوا الرئيان حبناها جاريد الرئير جيبوتي يعاوه هلكم فرديا
iyo marti sharafta kale ee reer Soomaaliland ee kasoo qayb galay xafladatan dhamaantii waxaan idinku soo raabiyaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaat ee waxa sharaf ka arbay noo tahay dhamaantii inuu kasoo qayb galo xaflada sanad guurada 24aad ee kasoo wareegtay madaxbanaanida jamhuuriyadda Djibouti ay ka qaadatay gumeysii Faransiiska 24 sano muddo haatan laga joogo ee way sharaf bay noo tahay aad iyo aad baan ugu mataqanow wada faraxsanahay waan dareemi karnaa ummad duruf adag ku noolayd oo mataqana gumeystay muddo badan ku soo jirtay oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ka dulqaaday gumeysigii farxadda iyo xaaladda ay maalinta ku jireen taasoo kale inuu inaguna caawa quluubteena ka cabireyna waxaanu ognahay inuu maanta joogno 14 sano ka hor 1977 inuu joogno markii calanka jamhuuriyadda Djibouti ee 5 midaba la saaray ee maanta oo 14 sano laga joogayno ognahay Djibouti iyo kaalinta ay dunida kaga jirto geeska Afrika iyo mataqana Afrikaba kaalinta firfircoon ee siyaasiyad ahaan iyo dhaqaale ahaan bay ka ciyaarto way noognahay waxay noognahay oo kale siyaasada wanaagsan ee Ismaaciil Umar Geelle madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka ciyaaray geeska iyo gudaha qaarada Afrika iyo gobolka intaba waxay keentay in Djibouti noqoto meelaha dunida ugu caansan ee lagu soo hirto mataqana siyaasada ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba dunida ugu horeysa dhinaca kale ummada Soomaaliyeed guud ahaan waxay u noqotay meel ay ku baxsadaan markii duruufaha adag ee dalka ka dhaceen ee dagaaladii sokeeyay dhaceen ee ay ka dhaceen mataqana Soomaaliland series tankii iyo markii dambe Soomaalida kala burburtayba waxay noqotay meesha kaliya ee dhul Soomaaliyeed lagu baxsado waxayna keentay inay noqoto dhul kale oo dadka Soomaaliyeed leeyihiin walaalahooda marka waxa weeyii wax arintan keenay mataqana duruufta iyo mataqana xaaladaha iyo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waafajinta waafajiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Umar Geelle marwadiisaba inay noqdaan meel ummada Soomaaliyeed dhamaanteed meel ka soo joogan ay ku soo hirato sidoo kale ay dalkoodii ka dhigaan meel horumarsan oo mataqana ka tilmaaman geeska iyo Afrika intaba waxayna u baahan tahay in siyaasad wanaagsan oo la raaco in la gaaro maanta jamhuuriyadda Djibouti oo dalalka kale Afrika badan oo ay mataqana maanta burbursan inay ku daydaan dhinaca kale waynu dareemi karnaa maanta duruufaha lagu jiro dalal badan oo afrikaani ku jiraan iyo kaalinta firfircoon ay ka ciyaartay jamhuuriyadda Djibouti iyo siyaasadeeda wanaagsan iyo kobaca dhaqaale ee maanta jamhuuriyadda Djibouti ay yeelatay muddadii gaar ahaan uu maamulayay madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kullay caawa waxaanu joognaa munaasabad gaara kulli maqaalin lahu maqaal waxaanu caawa isku hambalyeynaynaa oo aynu ku faraxsanahay inuu dabaaldegaynaa xorriyadda aynu ka qaadanay gumeystaha Faransiiska dhammaanteen haddii aynu bulshada reer Soomaaliland ee goobta joogta iyo haddii aynu bulshada reer Djibouti ee goobta joogta dhammaanteen waxaynu maanta la wada farxaynaa inuu la dabaaldegaynaa ummada reer Djibouti waxaan leenahay hambalyo waxaan aad iyo aad halkan ugu hambalyeynaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geelle iyo marwadiisa ee Marwo Khadra Maxamuud Xayid iyo dhammaan ummada reer Djibouti meel kasta oo dunida ka joogan waxaan leenahay guul iyo hambalyo iyo farxad ku waara waxaan leenahay ku soo dhawaada anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Telesom shirkadda Telesom waxay halkan hambalyo uga direysa dhammaan ummada reer Djibouti gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti iyo Ismaaciil Umar Geelle iyo marwadiisa iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada iyo ummada reer Djibouti dhammaanteed waxaan leenahay farxad ku waara guul iyo gobnimo ayaynu rajaynaynaa insha Allahu Taala waxaan leenahay ku garab taaganahay madaxweynaha jamhuuriyadda siyaasadiisa wanaagsan kulli anaga shirkad ahaan waxaan naga dhaxay xiriir dhaqaale oo dhow Djibouti Telecom waa meelaha aanu dunida u marno aanu xiriirka wanaagsan kala leenahay ama taqaana aanan dareemin marnaba inaanu dal kala marayna aanu u haysanay inaanu dalkayagii iyo dadkayagii la joogno anigana shakhsiyan gaar ahaan farxad gaaraba ii tahay maanta anigoo marna muwaadin reer Djibouti ah marna muwaadin reer Soomaaliland ah inaan mataqaana xafladan u joogo oo ka qayb qaato oo marna anigoo shakhsiga u dabaaldego xurriyadda dalkayga iyo madaxbanaanidiisa marka la anigoo ku metelayo shirkadeeda aanu hambalyeeyo ummada reer Djibouti dhammaanteed meel kasta oo joogaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa Xuseen Cumar Kawaaliye wakiilka jamhuuriyadda Djibouti ee Soomaaliland oo muddadii uu joogay shaqo wanaagsan qabtay jaaliyadda iyo ummada reer Djibouti ee Soomaaliland ku noola si weyn isugu soo dhaweeyay iyaga iyo qarankoodina isku xiray waxaan leeyahay hambalyo baan leeyahay Xuseen iyo safiirka waxaan leeyahay sana insha Allah taala halka ka sii wad assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh Oh,
Thank you.
Doctor,
أبناء آدم إسماعيل هو تاريخ بدأ كل جيش في أفريقيا هي كلمة اللي سينا يا كنا بدأ أقول لنا جيش كان أفريقيا كان شراء أوقت بدأ نشو تاغنا أبناء آدم مركا قفك سور أبقى سوماني وكوها الله عافي الله بوح أسوسان يجب قارب بلاد اللي بدأ كسب يسوي تلك كنت على الغضور أبناء آدم سوردوك سوردوك بسم الله الرحمن الرحيم Excellence, Excellence le ministre, mes chers invités, mesdames et messieurs. C'est un très grand honneur de participer ce soir avec vous. La fête de mon deuxième pays. Oh, people that shall die, see,
مرواقف عاقلة أو أضياء أو إنت أرسمان لكوها شكيس كأفردا مرحني مالي سعودة ويكتري وحني لها سبق ليا ومدى الرئيس شكوتي فرمان للجلي عفمان بعحر وحني لها سبق ليا مرحبين عن شكوتي سعيد فرقيني إمبريداري عفمان وحني مدى الرئيس شكوتي وبرقيني إلى هاي سنة سنة كيسة نبوة السماء عفما فرحة رايك راي مدنة دمتيري إلى هاي هوشا ويلا ومدنة حيثو هي تبقى أدسكسور دويسي وهي انتي كافر ريسي اسو دواشها ما أدري تيري انتي هي الهيل تيريس Yeah.
dalka Jabuuti dowladaha dalka Jabuuti ee taariikhda ku leeyahay Soomaaliland
حسين عمر حبناها روها وسيرها جمهورية الصوماليلاند سفيرك دولة تركي وأفرد يا جمهورية الصوماليلاند برسابوضة مرحبا دولة دمانتي عن الكسرانية السلام عليكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سبحانك انت كذب عليك اوكو هذيا ما قال الحوينه جمهوريه الصومالنا ودنا مستبيح عهدي هذا الحوينه كتبين كجمهوريه الصومالنا ودنا عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيدي أنا أقول لك أنها مسيرة كلها بارلانكا كلها كوتيدا يوم الدنيا شودرة يا أمان أبوينها جمهورية سومالا حن هاكن حن باليو غدريا مدحوينها جمهورية جيبوتي مدن إسماعيل عمر قيلي يا نرويسا وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أنا أقول لك أن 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 دكتور أدنى أنا أقول لك أن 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 أنا أقول وحن شوي مجال الكويت ذلك الكويت وركيسكي أفريقيسكي صوب حي إرمان تاسي إلى مان توان حي وحي فتو سنسا كالقاع لك لو قبي أمانو قال هان هو قوامي تدوينها كلا إخوة ما هدو قبي ولا له دو حروري وكحروري ولكن جلس كافر كذا توي قال ما كذا عي إلى هاي وهي كبر ذي إلوك عشر وكذا هذا كثامة في جلس كافر كذا عي وح كستاء حجيل رجينا إنسو كبر كملة دم ملة وتسلا وأخو كشتان حتى يدعو إن يحدين في تماطو أي سوى كنما إن ثم هيسان أيضا حتى يقول سوى هذا الكلام يوحى كل شيء كريمة،
Hada, hada, hada,
كوبيا أفرت الجملة من الفتاة وهمت إما بلان وهمت إما لان وهمت حسوس وين أنك نوعا مالك العالك نادرين تطبيق كوبيا سكال بقول تطبيق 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 ما توحد هنا لبقون يشتر تطبيق وحدا أي هروبا عام كوبي كريمي لبقى جيش أفريكا إسماعيل عمر ملح مكريا فلو مركا إني معاك والغاية استحكالك جيش رفتك كل مكريا فلو مكريا أمبادا سومعي سيد الله من اليوم فلو مكريا وعليها أنكو جبوتي هدان لهاي تدور على لهاي مدام ابن مدام ابن والتركيسين وعلاك غير جبوتي iyolay tamaro somalina tamina laba laba wal dalasay jabuuti wax ku baratay te wax tahay imi kana somalina wasiirad tahay waxa weeye erkiga gaarka ee nabadda doonaysa somaliya inay ku jiraasho lama gaabay hanbaliya maayay waa hal tarweeyaan waa dabad haween ee ku soo dadaashay تكون موجودين إلا أقلاده ومسؤوليتها يوميبو تنبولين تتبقوا وزيرته إنما على مالينا حاكمينا إنت موجودين وان أقوله هاي وان أقعله هاي ومروة ولاشي مروة هميلي مروة أولي يجيها تعالى مروة وقبل يجيها وان تنوقع حقوقنا هويكا تنبولينا ومن وطنك هو يوين با اوائي هل يدي قبي وائي يس يدي قبي وائي اوبت با اغوم بومي اوبت با اغوم بومي تب وطنك جبوتي غير جبوتي بباتوين فاسوك عشان على كاسي تيجل وبقى هذا يبين با اوتاسي بيك با اوتاسي اوتاسي ودد ما أمرتك ودد ما معاك ونالي نفسهم يكون واجي إنتي أمرتنا وحالها الله ونحرسكو إنتي وعقا بيشة ولحد بيشينا الله ونقرقارو إنتي المعاك ونالي وقوميسوك لتادينا الله ونقرقارو بالله وهو الحصوصة النهار عاوة جمهورية جبوتي وحي حسيسا كوبيا أفرت الجلسة جدا وهمين قيمة بلد وهمين قيمة لين وهمين عسوس وين أنك الربوع مالك العالة تقاضى لين كوبيا سكال بقولي تطبيع تطبعات دي ما تروح دولا لبقون يسبت يطبق دي وحن قال لي هرومبر عالة كوبي كريمين لبدا جيس كافريكا إسماعيل عمر ملح مكيها فلو مركا إن معاك ونايين استحقالك جيس كافريكا وحو كيها فرمو مكيها أمدا صوماليين سيدة ومي ميليو فرمو مكيها كالابدا دقالة هدى المصوبة عدو جمهوريكا جبوتي دقالة لحالي أيين كسي وإسماعيل عمر كيلي من حوينا جمهورية جبوتي هي حكومة يسوع أيو قلال هي كأو كنت بقاي ديمقراطية كنت بقاي
dimuqraadiyadda jirtay ay tahay ku lagu horo marinayo shicibweynaha jamhuuriyadda jabuuti iyo kollahayn rag iyo haweenka kale lahayn oo u siman yahay waddanka mas-uuliyadda iyo waxqabadkaba. Jamhuuriyadda jabuuti waxa ay dalalka jaarka la wadaagtaa walaaltinimo, Itoobiya waxay la wadaagtaa walaaltinimo, la wadaagtaa isdhexgal iyo wada shaqayn baa laga dhexeeya Soomaalilan, isdhexgal iyo wada shaqayn iyo wax wada qabsi ayaa laga dhexeeya. Waxa weeyaan haddii aan danta caamka laga shaqaynin danta gaarku waxba ma tarto, waxba ma tarto. Waxaa ku jirta danteennu danta caamka iyo nabadgelyada ku jirta. Horumarka nabaddaa keenta, horumarka ismaqalkaa keena, horumarka iskaashigaa keena, horumarka wax wada qabsigaa keena, horumarka waxaa keena midnimadaa keenta. Waxaan leeyahay hallaku maanta waxaa jira inta tignoloji jirta Jabuuti waa dhoofiyey tareenka Jabuuti jira waa elektrik afrika ma jiro ayaa hirgelin madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Seene ayaa hirgelin waxa uu hirgeliyey afrika inay isticmarto ayaa loogu talagalay. Haddii la isticmari waayo horumarna ma gaadhin, horumarna ma gaadhin. Waxa weeyaan Jabuuti waxay ka mid tahay waddankii ugu horreeyey, waddankii ugu horreeyey ee ogolaada in la yidhaahdo sheekh wax la yidhaahdo. Markii dambena maa sheekhuma komaysaa la noqdo, waayo haddii ero oo dhan baa isticmartay maxaa afrika noqo maray inaa isticmartayno. Waa inter ogolaada, waa inay badeecadaydu Soomaaliland timaado, waa inay badeecadda Soomaaliland Jabuuti tagto, waa inay badeecadda Itoobiya Senegal tagto, waa inay Suudaan badeecadda kale tagto. Sidaa baa horumar lagu keenaa. Waxaan leeyahay annagu Jabuuti haddaan nahay dad walaalaan nahay madam enno waan arkaysiin waa la reer Jabuuti iyo la jabarwo Soomaaliland ka mid a labadaba waa garatay Jabuuti wax ku baratay ka wax garahay iminkana Soomaaliland wasiirad tahay. Waxa weeye eelkiiga gaarka ee nabadda doonaysa Soomaaliyeed inay ku tagaasho loo magacaabay hambaliya baan leeyahay, hambaliya baan leeyahay. Waa halkan weeyaan waa gaban haween cidkile u soo dalaashay kala wax u qabatay maatana Soomaaliland iyo wax u qabtay talaba jamhuuriyadda Jabuuti waxay tixgelisay xuquuqda haweenka, xuquuqda haweenka maata baaqanaada boqolkiiba 25% boqolkiiba 25% in la wada sheego wixii dimuqraadiyadda hadduu haweenka iyo raggaba ilaahay baa abuuray sagaal bay ku wada dhasheen wax miday wada qarteen wata ku qawsigayiin in loo ogolaado oo mas-uuliyadaha loo dhiibo jamhuuriyadda Jabuuti wasiirada xildhibaanada maadaankana xaakimyada intaba uga fikiro. Waan ogolahay, waanu jecelnahay, waa marwaa walaashay, marwaa hooyaday, marwaa oolinaydiyaan jeclaa, marwaa waa gabadhaydaa. Waa inta loo qaado xaquuqda haweenka jamhuuriyadda dadka afrika waa inay gartaa. Talaba waxa weeya maranayaa caawa waa farxaynaa hameen siyaasadeed maaha. Waxaan leenahay Soomaaliland iyo jamhuuriyadda Jabuuti waa walaalo, waa uur hooyo, uur hooyaha ayaa la isku dhaxlaa, uur aabba la isuma dhaxlo, waxaa la isku dhaxlaa uur hooyo idinkaaogaada mid midaan lahay waan wada noolaanaynaa, waan wada shaqaynaynaa, waa isgarabjooga xaalakii ayaa gaarayn. Waxaan leeyahay xaggani aan ciid weyn uga diraya ciid wanaagsan ka leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Seene ha noolaado. Marmada koowaad ee jamhuuriyadda Jabuuti marmo khatra maxamuuxay ha noolaato, ha noolaato. Xukuumadda Jabuuti dhammaantoodba ha noolaadaan, shicibweynaha jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaadaan, meel aan la
saaray ibuu mudanaha ismaaciil mudayo ismaaciil mudayo Mama